ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا يضل له ومن يضلل فلا هادي له. أورتا الصومالية واحد كما هذا عن أضع حري لو ما هذا هذا الكمعاني دي سيرك بعد ما يوقت كنو كوبي ومشاهدين تيو فركوتير سو كسو هاداي انقرر إيه قادر منا iyagoo dulman bay u adkaysan waayeen waxa maanta ka dhacaya waddankeenii. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa raggii hore macaaneeyay codka gabaygu waayadanba wuu iga ilaalaya eerayga saarnayd baasho uryihiisii carcar ugubka yeeshiya cirgoo caad ka bixi waaye caadadu sidii ahayd caalaq baa jira. Haddii cirqa suugaanta lumo waa carqalad weyne bad ceegaagta mawjada cartamay. sida cirkoo hore ciiddaa in leegiyo haddaan ciiro soo kiciyo cisiiyo wuxuu sharaf lahaa gabayga cayntiisa cusubkiisa nimanba gurtiyankii carta ahaa goor loogu calaafay baan ceeliyo wax anna waxaan ciyaarta uga tumay meel cidlaasho we ayay gurudii layskaga tagaan saare coobahae mar haddii cambaarkii hore iyo curubtii la yidhaafshinina waan canjilayaan ahaan cirhiryad afartaa intan wada cabiro meel maku carceersha codkan kaga bilaabay iyo miyaan caynkii ka abowsha carrawtiinka meeshuu ku yahay gabaygan cayntiisu cagta iyo markaan meel u dhigo cidhibta ruuxeedaan cadday caawo kale lagu caweeyaa caradeenna soomaaliland caadilkaa jecel cidaarooyinkay soo martay ay ka soo egatay iyo midiba caynka ahayd waa cilwaan qoran ilmoogayaal baa jira waa ku wale maanta waxbaanu ridaynaa waanu dagaalamaynaa qaracda iyo haya cidaarooyinkay soo martay ay ka soo egatay iyo midiba caynka ahayd waa cilwaan qoran ilmoogayaal baa jira oon cid ogeysiin caruurteenna aan jirin hadhow caalim ha u dhigee casharkaana aan soo bandhigayna cashuuro lixdankii xornimo aana iyo calankii aan taagna markii loo cayaaray dhammaan sacabka loo curo cuqulo u baxay abdow maalinta curata hoobaana caynsanina wa caawiyo looma curan dhir haddaan tale ceshada loo og yahay cidii isu weydiinin haddaan tale ceshada loo og yahay cidii isu weydiinin wadda waa cakiranta nabadiyo si ciyaar laguma helin calankan eebdiida calqadiyo waxaa loo dhex maray meel cidhiidhiyaha ilaahay jannadii ha u camiro cadarka weyneyda inta curad waraabo cunay ciidan way tahay siyaasigan cartamayow adeer haya carqaladayn bahashani waxay igu joogtaa bahashani waxay igu joogtaa dhiig iyo maal iyo dad saddexan dhalay baan saacad gudaheed ku waayo miina googoysa xabadii lanagu riday waxaa ka darnay taanoogu nimi gudaha bakteriyada jiiftay iyo miinadii balaayada saddex buu ka soo haray ninkaa makaarimaad gudaha jooga lugtiyo gacanta leh waxa weeyaan aniguna waxaan ka soo haray todobeel mashay waala waay markay sidaa tay nin maanta qori dab la ila dhex carara hooyaday bay iga tay inaan raalli ka ahaanin intaas iyadoo dulman bay ka gelgelatay maanta hadalka xunee dhacaya la leeyahay waxbaanu samaynayna assalaamu calaykum waraxmatullahi